magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan oo kasoo koobanay safeetada hay'adda wabiga shabeelle uu ku sameeyay gobolka Hiiraan ayaa waxa magaalada Baladweyne ku soo badanayo goobaha lagu iibiyo shidaalka kala duwan. Baladweyne Petroleum Company ayaa ka mid ah goobaha ugu soo badanaya kaalmaha shidaalka ee magaalada Baladweyne. Qaar ka mid ah kastamarka ka iibsada shidaalka Baladweyne Petroleum Company ayaa sidan yiri: Maasha Allah, waxaan u adeegannaa si aad iyo aad u qiimo badan, shidaalweyn badan leh, qiimo macquul ah oo aad qiimo yarun hoosee ah, shidaal nadiif ah oo aan la qanciyo, oo baabuurta saaxiib ka dhigaan aan ka helno danaheenna, oo xilli walba aan dhimaadan aan shidaalka ka qaadano. Shidaalka qaad nuucu ku dhaca? Anaga shidaalka qaada baasiin waa saacad kasoo dhimaado oo aniga dan u soo baxana oo aan ka hela. Qar la gaari waaye. Waxa alxamdulilaahi inaa maanta aan helno xilligan kaalin shaqayso kutaal gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Baladweyne. Waa xilligan aan u taaganahay in aan safar aan aadno dulilaa yiraaho. Wallaahi shidaal fiican oo aada u wanaagsan oo raqiis ah iyo macaamiil aada u wanaagsan ayaa nagu soo dhaweeya meeshaan. Wallaahi waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan kuu sheegaa mar walbeete in shidaal nadiif aan ka qaadano oo koollo iyo wasaq iyo waxba lahayn subixina gaariga kicitaankiisa oonan dhibin. Shidaalka adiga shan litr asimcala anaga haddaa bajaaj leenahay, shanta litrna nadiif aan ku qaadanaa wax oo koollaa iyo wax oo maarkama wasaqa male oo matoorkan dhibaya. Dhaqana Daahir waa milkiilaha goobta shidaalka, waxa uu ka hadlayaa habka ay u shaqeeyaan waa kambaniga Baladweyne Petroleum Company oo iibiya shidaalka qaybihiisa kala duwan. Aniga magacaygu waxa la yihahdaa Dhaqana Daahir Faarax. Horta marka hore aad aan ugu faraxsanahay booqashada aad igu soo booqateen Hiiraan Petroleum Baladweyne Petroleum Company. Kaalintaas aad igu soo booqateen aadaan idinka mahad celinaa. Runtii bulshadan anagu u adeegnaa si aad u qiimo lana waan ugu adeegnaa 24 hoursna sidaan u taagnaan taagnaana waxaaba yaraatay cillad ah ama dib hor kala kulanaa looma jiraan. Ay shaqaalaha goobta tiraday gaarayaan maadaama tahay milkiilihii goobta. Shaqaalaha hadda halkan ka shaqeeyaahu marka laga reebo manajerka meesha afar shaqaalaha ka shaqeeyso waan isku beddelaan ayagu. Goobtan goob xiranta maahan, uguma talagalay inay xiranto sababtoo ay tahay baahida magaalada aad u badan, bulshada magaalada aad u badan, gawaarida magaalada aad u badan, sidaan oo kale meelo markay tahayna meel xiranta maahan. Marka qiimaha shidaalka kala iibisiin iyo shidaalka noocyada ahaysiin sharaxba. Haddii aan kuu sharxo shidaalka anigu aan iibino, waxaan iibinaa batrool iyo diesel labadaba waan iibinaa, labaduna way kala qiimo jaban yihiin. Dieselka oo kale marka aan kuugu hormaro qiimaha hadda maanta uu joogaa waxa waaye 0.375, batroolkuna wuxuu joogaa 8.5. Wallaahi reer Baladweyne aad iyo aad ayay noola shaqeeyaan, bulshaduna bulsho aad u qiimo badan waaye. Bulshadu siinbar waxay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa magaaladay ku xiran tahay, nabadgelyaday ku xiran tahay, sida loola shaqeeya ku xiran tahay. Aniguna waaba ugu talagalnayba maadaama aan meel sidaan oo kale aan sameynay oo kubinigu sameeyey in bulshadu her iyo habeenba ay sidan u taaganahay noola taaganaatay u shaqeyso.